khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay carruur ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska magaalo Mukarame ee magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaa baabay waxyaabihii yaraa carruurtaas oo ahay dhar iyo waxyaabo kale, waxaana milkiilaha carruurta oo goobtaasi warbaahintu kula hadlay uu sheegay inay tani ay sababtay soo daahitaanka gaadiidka dabdamiska ah ee magaalada. Mid ka mid ah dadka goobaha ganacsiga ku lahaa halkaasi ayaa sheegay inay ka badbaadeen dabka, balse ay u baahan yihiin in la helo gaadiidkii dabdamiska oo diyaarsan. Ayaan leeyahay carwadan kama dabka ka kacay, alxamdulillah, anagu waan badbaadnay. Inta badan carwadan ayaa baaba'day. Waxaan u soo gurnaday dadka degan hoteelka ilaa dadka carwooyinka leh ayaa carwada xooggeeda ma taqaanaa damiyey. Hawsha ugu badan ayagaa qabtay, inta kalena waa laga soo gaaray. Maxay wax u qaban waayeen dadkii shaqada ku lahaa? Isleedahay maxay u qaban waayeen? Hadda way maqnaayeen, macnaha markaas meeshad goobjoog kamaynan ahayn. Waakaas waa intaa. Marka khasaaraha intee la eg ayaa gaaray? Carwadan waa dareemi karto, ma taqaana carwadan aa gubatay, waana dareemi kartaan inta ay qiimo ku fadhi. Waxaan ku talinayaa in la caawiyo dadkii dhibaatadan ay soo gaadhay. Fadima Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.